dadka danyarta Soomaaliyeed ee ku nool gobolada dalka ayaa inta badan qabta ama ka shaqeeya shaqooyin kala duwan oo ay ku maareeyaan nolosha qoysaskooda. Haweenka ayaana ka mid ah dadka shaqooyinka ugu badan ee lagu maareeyo dhanka qoysaska ka qabta Soomaaliya. Haddaba ayuutadu waxa ay ka mid tahay shaqooyinka ay haweenku qabtaan ee ay ku maareeyaan nolosha qoysaskooda. Wariyaha RTN ee magaalada Baladweyne Cabdiqaadir Nadaara ayaa waxa uu warbixin ku saabsan ayuutada iyo faa'iidooyinka ay dumarku u leedahay waxa uu ku eegayaa warbixintan. Tashiga iyo taageero wadaaga waa mid ka mid ah hiddaha dadkeena ee soo jireenka ah, Soomaalidana ugu duwan tahay dalal badan oo dunida ah. Marka aad maqasho magaca ayuuta durba waxaa kugu soo dhacaya hanaan dhaqaale aruuris ah oo ay haweenka intooda badan isticmaalaan. Ayuutada waa mid saacidi karta haweenka iyo qoysaska danta yar, sidoo kalena arrimo kala duwan ayay ka qabaan Soomaalida. Ragga Soomaaliyeed ku wada xaasaska leh maxay ka aaminsan yihiin ayuutada? Ayuutada marka adigu aliyo muxuu ku soo helay oo ilmihii ku talagalay, caruurtii ku talagalay, haddii naagtii inay qaadeenaa kale u dhiibto ay tiriado aan iyahay bisha dambaan dahab ku gadanaa ama hadaanu kuruun yahay ama dhar kala baxay, horta waa dhibaato. Adigana ilmihii aad mataqaanaa, aad ugu maqantaa, aad leedahayaan wixii cuni lahayn adlaasti. Ilmihii waxay gaarayaan inay mataqaanaa ay duruuf timaado, ilmihii macluul iyo qaajo. Ayuuta waa galay waana arki qabdareeda. Waxaad u baahan tahay erad haweenka oo inta badan isticmaala ayuutada ayaa dhankooda ku doodaya in faa'iido ay u leedahay, isla markaasina ay odaygooda ku kaalmeeyaan. Arrintaas waxaan ka qabaa maanta $2 oo biil u dhiiba ninka, $2 oo biil u dhiiba ninka, $2 maanta ay ku ekaatay. Biryaan idi ilmaha biil sii, wuxuu yidhi biil ma haayo. Ayuutada baahidii shalay aan u galay darga qasnadaan kala soo baxaa, ilmihii waa u masaarilfaa uga dhiganaa, waa iigu nabad qabaa. Shalay laba lay dhiibay barga, ma waan dib u cuna ceebtiisii, saasaan ku daboola ana, saasa ilmaygii ugu baahi beele leedahay. Maayo waayo adoo maanta baahan qasnadaada waxaad kala soo baxday, soo faa'iido maaha. Waa aruurinaa raashinaan ugu soo gadaa, dharaan ugu soo gadaa, iskuulaan uga bixinaa, jaamacadaan uga bixinaa. Ugu dambeyn, ayuutada ama hagbada ayaa inta badan waxaa isticmaala dumarka iska danta yar, iyagoo biilkooda wixii baaqi ugu soo noqda dumar kale kula shirkooba si ay bari ka maalin ugu baxsato. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV, Baladweyne.